komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo maanta kulan ay warbaahintu dibadeed ka hayd xarunta komishanka kula yeeshay mas'uuliyiinka socday saddexda xisbi qaran ee wadan ee kulmiyeeyay u ciid ayaa waxa uu daaranaa dacwad xisbiga u ciid uu ka soo gudbiyay labada xisbi qaran ee wadan iyo kulmiyeed taasi oo ay ahayd inay olole cad ka bilaabeen deegaanada gobolka Maroodi Jeex iyo waliba sidoo kale gobolka Togdheer gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo kulankan shir gudoominayay ayaa waxa uu sheegay inay gudida komishanka doorashooyinka go'aan adag ka qaadan doonaan ololaha si cad isla markaana ay tixgelinayaan dacwada uu soo oogay xisbiga mucaaradka ee u ciid Cabdulqaadir Iimaan Warsame gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo amurahan ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaanu halkan annagu ka faa'iideysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si bareere ay u jabiyeen markay marayeen gobolka Togdheer qodobadii jabiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada kaad qaybinta qodobadaas oo aan arkayno in la jabiyo si bareere loo jabiyay oo kala ah qodobka saddexaad qodobka lixaad qodobka toddobaad firqadiisa saddex iyo tobnaad iyo firqadiisa afar iyo tobnaadba in labada xisbi ee kulmiye iyo wadani si bareere u baalmareen anshaxa ay komishanka la saxeexdeen taana waxaanu ka soo saari doonaa go'aan cad waxaanan ku soo gudbin doonaa aanu gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jabinta ay mutaysteen khuseeya sidoo kale mas-uuliyiintani ka kala socday xisbiyada wadan iyo kulmiye waxay sheegeen inay tixgelin doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland halka xisbiga mucaaradka ee u ciid oo isagu dacwadani soo gudbiyay uu u mahadceliyay komishanka sida wanaagsan ee ay u ajiibeen dacwadii ay soo gudbiyeen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa kulankana haddii la looga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan diyaar baanu nahay wixii komishanka lagu xukumayna qaadano waxaanu jecelnahay shuruucda qaranka loo wada hogaansamo haddii aan naxsib xaakimkii kulmiye wixii halkaa ka yimidna garowshayaga waa ka bixinaynaa waxaanu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa wakiil kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaala iyo doorashooyinka qaranka kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaano runtii halka lagu gudbinaynaa wixii laga qabto sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa ku hambalyeynaya go'aanka ay komishanku qaateen muxuu ahaayey xeerka berigdhooda anshaxan kala seexanay go'aanka hadday ka soo saareen iyagana waan ku hambalyeynaynaa go'aankoodana waan sugnaa haddii la lahaa xisaabtana waxaan u guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro kulankan gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame uu kula yeeshay xarunta komishanka doorashooyinka mudaneyaashan ka socday saddexda xisbi qaran ee wadan kulmiyeeyay u ciid ayaa waxa uu daba socday dacwadu xisbiga u ciid uu ka soo oogay labadaasi xisbi oo uu ku eedeeyay inay olole cad ka bilaabeen deegaanada hoostaga gobolka Togdheer iyo waliba sidoo kale Maroodi Jeex oo ay ka bilaabatay qaadashada kaarka codbixinta diiwaangelinta ee doorashooyinka Soomaaliland Sakariya Sudeysi, Telefishanka Caalamiga ah Aerial, magaalada Hargeysa.